warse xaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda soomaaliland ayaa lagu yidhi dalka soomaaliland ayaa diiday nidaamka badda cas ay aasaaseen dowladaha xuduudka lale gacanka cadmeed ee badda cas soomaaliland waxay tixgelinaysaan dadaalada dhowaan lagu dhawaaqay inuu abuuro iskaashi wada shaqayneed lixda waddan ee badda cas gacanka cadmeed aagga istaraatiijiga ee dekedaha muhiimka ee caalamiga ah leh soomaaliland waxay ku guulaysatay inay baddeeda ka ilaaliso argagixisada burcad badeedda iyadoo leh dhul xeebeed dhan 850 kilomitir oo xeeba oo ay ilaaliyaan ciidamada badda soomaaliland soomaaliland waddan madax bannaan oo leh xuduudo caalamiya heshiis kasta oo ka dhexeeya waddamada gobolka ee soomaaliland ka dhigaya qaybo ka mid a soomaaliya waa qalad lamana aqbali karo ayaa lagu yidhi war saxaafadeedka si kastaba ha ahaatee waxaan u rajaynayaa wax kasta oo wada shaqayna si firfircoon uga qayb qaata amniga barwaaqada aaggan aan ka hor imanayn madax bannaanida dal kasta